Welcome to my channel. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صحبتي خالقه كحر يوتيوب شانل كيف فيسبوك شيء قفل بفيديو كان جار دمانت كل جديد الكمر عليه خالقه ان شاء الله. وحن كسر وين اسم راجع على اليوتيوب شانل على الفيسبوك بيج انت اصحابي وحن كعص انا ميد كاست ودي داون اس يوتيوب شانل فيسبوك بيج ان اتكن كلا او سو بوقته وحن جيدا حد يوتيوب شانل كي داون اس بليز فيسبوك بيج هيمو حد فيسبوك بيج كان اورنت فيديوز ودن انا دي انت داون اس بليز ام بليز كل صبير يوتيوب شانل كينا واسقنا اه اسم راجي اسكوميت وحق قرن فيسبوك بيج اصحابي قال لي قبل سو دوي اصحابنا نقعد سو بيقعد سو برمشد انا نقعد سو مقالد انا نقعد سو يوتيوب شانل كينا نقعد سو فيسبوك بيج كينا اصحابي وحنا نقعد سنه عدتين اصحاب تحسبت ان الشانل كينا سبسكرايب لدان بيل كان فرتان صدر صوت فيديو اس قدام بيان صوري دون ان شاء الله دي لازم سلسله من اصحابي وحنا نقعد سنه فيسبوك بيج كينا لا جريسان سيدو كان سو فلو جريسان ان شاء الله دي لازم سيدا سلسله من اصحابي وحنا نقعد سنه الفيديو سي شير جريسان لا جريسان كومنت نور ريبتان دي نو هزام احتلام سلام حتى سؤال نقطه ان شاء الله دي لازم حنسدي دون انا كجواب مثالينا باذن الله الكريم asaxaabti qaaliga in badan oo adinkii kamid ayaa waxii soo weydiinaya in video ka soo sameeyay sida Mareykanka u imaaday barnaamijkan ku guuleystay process kan soo maray interview-ga sida leega qaaday sidii oo ahaa macnaheedu maxaa la process-ku si ay khibrad uga qaataan ama macnaheedu maxaa la experience uga qaataan asxaabi hadii aad asxaabta kamid tahay su'aalaha soo weydiinaysa runtii video balaaran ayaan ka sameeyay sidii aan ku soo maray process-kii iyo wixii oo dhan hadii aad doonayso video-gaas waxaan ku dhaafay comment section-ka ama description section-ka marka video aan sameeyay sabab aan video kale uga sameeyay ma jirto marka video ga sayad daawo doonta insha Allah wadiilaad madad process ka sarbto iyo sidii aan ku yimid iyo sidii macnaheedu maxaa la process kaan u maray interview iyo wixii hore aan ugu sheekay iyo si good program kan ku yimid aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabi asxaabti qaliga waxa jirtay maalmihii la soo dhaafay video aad iga sugeysay runtii hal video xitaa maaha laba video saddex video ayaa iga sugeysay laakiin baaritaan aan kugu maqnaa waxaan laga soo baana degin oo baaritaan laga sameeyo aan la soo hubin waxaan horta inay shaqeynayaan in kala ma wanaagsana inkastoo mararka qaar ay dhici karto inaan kula wadaago waxaan shaqeynay sababtoo ah waxa laga yaabaa in aqoontaydu ay gaaban tahay laakiin waxa oo dhan waxaan u jeedaa dadaal dadaal ayaan u sameynayaa waxaan rabaa asxaabtii walaalihii isugaay inaan wax fiican u soo bandhigo marka hadii qaladaad iga dhacaan ulajeedku ma aha inaan anigu ugu talagalay laakiin waxa weeyaan mararka qaar waxa dhici karto inaan qalad sameeyo bilaa aadan ayaan ahay adiguba qaladaad uu ka dhacaa okay asxaabti qaaliga waxaad iga sugeysaan inaan tuso shaqooyinka sida loo apply gareeyo websaydada laga raadiyo waxaan inaan tuso insha allah wadi ilaahid maanta waxaan idin wadaa unique way aad shaqo ku raadsan karayso kanada aad uga raadsan karayso weliba barnaamijka hadda aan ku dhex jirnay ahaa yukon immigration pilot insha allah wadi ilaahid mo barnaamijka sayaan waxaan idin tusdoonaa unique way iska ah baaritaan badan ayaan sameeyey runtii waxaan fahmay markaad ka apply gareynayso shaqo websaydada dowladda sida job bank oo kale sida yukon government websites oo kale inaysan calshan effective ahayn oo aysan saameyn yeelan inaan ujeeda markaan leeyahay inaysan effective ahayn waxaysan effective ku ahayn dowladdu calshan mi entertain gareynayso infrastructure-kan ay siiday dadka iyo macnaha maxaa lahaayey sahliddaan ay dadku u sahlisay inay shaqooyinkii apply gareeyaan badanka ma caawinayso dadka foreigners-ka ama dadka macnaha maxaa lahaa waddanka banaankiisa kasoo apply gareynaya sababta aan saas ugu fikiraa waxay tahay dowladdu waa dowladdii canada waxayna caawinaysaa citizens-keeda iyo dadka br kahesto ama permanent residency-ga hesto laakiin marka waxaan u fikiray inay jirto inay jiri karto ama aan si kale anagu aan shaqooyin u raadsano marka waxaan go'aansaday inaan baaro kambaniyaasha waaweyn ee waddanka canada waa fantiyaan marina waddanka canada khaasatan gobolka yukon marka kambaniyaashu ama macnaha maxaa lahaayey shirkaduhu ama sidaad wax u taqaanaba waxay leeyihiin websiteku u gooniya ayaga websiteka marka information koodi dhan ayaa ku jira hadday shaqo rabeen hadday macnaha maxaa lahaayey wax kasta ay rabeen marka waxaan geliyey oo adiguna aad sameysaa google ka daadisaa marka waxaad gelinaysaa kambaniyaasha ugu waaweyn tusaale kale waxaad gelinaysaa top 10 companies in yukon oo kale ayaad gelinaysaa marka kambaniyaasha magacyadooda ayuu ku tusayaa magacii kambaniga ayaan soo qaadanayaa google waa google garaynayaa official websitekooda ayaan tagayaa official sitekooda markaan tago kadibna waxay igu ogolaanaysaa inaan informationkooda inaan access gareeyo hadday shaqo rabeen hadday dad rabeen hadday macnaha maxaa lahaa projects haystaan ayaan insha allah hadii laydmo aan raadiyaa ama aan raadin doona insha allah hadii adinkana saa sameeya okay marka markaad saas sameyso waxa kugu fudaanaysa inaad kambanigii la xiriirto ood kambanigii first hand ah first hand waxaan ujeedaa qofkii asagu wax rabay ah inaad la hadasho ayuu kuufudaad kuu fudaynaysaa laakiin markaad dowladdii la hadasho oo dowladdu badanka waxay soo boost garaynaysaa shaqooyinka dadka canadianka ama citizenska loogu talagalay that's why ay ugu qoran tahay meesha hoose waxaa shaqadan soo intooda badan weli way jiraan shaqooyin badan oo aanusan ku qornayn laakiin intooda badan shaqooyinka waxaa hoos ku qoran in macnaha maxaa la lahaayey shaqada loogu talagalay dadka canadian citizenska ah ama dadka br kahesto ama permanent residency-ga hesto waxaa yidhi dadku shaqooyinka ama macnaha maxaa lahaa shaqooyinkooda kambaniyaasha shaqooyinkooda waxay ugu boosti gareeyaan websaydyada dowladda ama macnaha maxaa lahaayey websaydyada oo publica waxay ugu boosti gareeyaan waxay rabaan baahidooda ayaa degdeg ah waxay rabaan inay macnaha maxaa lahaa si degdeg ah ay shaqaalo u helaan marka laakiin companies-ku websiteskooda wax walba ayay soo dhigaan waa difaantayaan u malaynaa marka waan baaray
ان شاء الله هدي له مشقه ان قف ابلاي جريد هنا احدد كان قبل ان قاضي مركو هذا اركي دونتان ان شاء الله هدي له مسدان ابلاي جرين ايو وانا نسدان ان شاء الله هدي له وحاجه لكم بنيال وين رنتي او يكون كيا لا ما كندا كيا لا ميل كاستو قبل كاستو شقه كربت كيا لا مركز او بروجرام كاد ابلاي جرين سو يحي ان مركه كمبنيشن وين وحير مان نوع والبو شقاله حد تان ان سودانو كان ان شاء الله هدي له وحير بتاع ان كونستراكشن وحير بتاع اكاونتنت وحير بتاع كلينرز وحير بتاع كوكرز كوكن معناها محلات كوكسا انا جيدا كوكس كم حي كربتا وحي لهدا شقاله اد فربدان او 10 كن ان معناها محلات كبدن كنتن كن كبدن اي كمبري ولاد مركو حي وباهن دد انتو كريا مركي سايكل لا شقيناي دربيو كان اي ديساين ان اركاي دربي اي ديساين او كلي اي دد انتو كريا دكي دد ماشي نظيفيه وحا صورن اي ربا او لبا شوكتها أما معناه محله برمن شابة وأنا هين تمبرري أنا هين مركز حابو حنا نكون دي رجلنا يعني إن تريسيج صار سامي هذا الشقق كنا ذكر هذه ليسو الشقق إن كنا ذكر إيش أنا وحف ضد ما برامج كان شغال في سهل وترجع يودن كنا ذا إن وحصلوا شقق يا سلوى شقق يا سلوى شقق يا ومهم صح ومهم سيكون إمجريشن بيرد حويا شقق إن شاء الله هذه لأن برامج كان حنقصه قبل جبيد وأنا فيديو كله وآه مركي هذا الشقق وحيو لما كذا نسمه بروسيس كا نيدك هاي بروسيس كل حواها برامج كان أنت هوري لسعتي أنت هوري لسعنا إن شاء الله هذه لأن ما أغنه النقطة وحواها هرت مركي هوري إن وق برمج هذا الشقق وق برمج يعني هنا هذا الشقق شابا فرنا هذا الشباب فرنا هذا الشباب دولدة إمبلاير كأجا مكمبني كوسية شابا فرنا يا وحيسو صار دونان نومينيشن لير يسابورت لير يسوس صار دونان مركز يسوس صارنا يلا أبلاي جرين تونتا يعني بسمع مركز هذا الله أبلاي جريو أبليكيشن كسو حيابه اللي جربه واحد اللي قاعد دونا هنا علشان كوكرتا واحد لان إن شاء الله دي لعلمه أيام فيديو قدام بيه واحد دونا وأنا فيديو قدام بيه كاسي برنامج كان وحيات سؤالك قبتن maybe إن ترتين كرينو أمان سكوتين إن كجوابنا لكن فيديو قدام بيه أيون قنا إن شاء الله دي لعلم صحابي ذوق الحنين شيء جاية إن مركز لقى هذا كندا أنا شقك هالشق أما ضدك خارج عيارك أنا وحول بإيسي وارك ضد بدن يا كوي مدوا صح سنة دول بوح كوي ماذا إن كبدن وح كوي برنامج شذا مركز لقى هذا يكون كذي معايا مركز لقى هذا إكسبريس إنتري نومينيشن بروفيشنال نومينيشن إن أتلانتيك إميجريشن بايلوت وحول المركز اللي صدره وح كوي ماذا إن كبدن بقول كن وقف يا كوي ماذا أي ودك كندا مركز حاجة قاعد وح إيسي مجران وحن أرك عليه نن أجنبية أو ودن كندا كوي مدوا كحلا يا إن سيد أو كوي مد كندا وحن أبلا جريو أوفر إن كبدن شام بقول او كن او شقو ايانا بلا جري ايور مالنتين وحن شقي وحن بلا جرينا ايور ويران بقول شقو ايانا بلا جرينا marka adigu inaad wax walba aad macnaheena hal ay ka dhigato en waxa aad ka soo qabsanaysaa inta ama aad u fudud ama afgooyo aad gaari afgooyo raacaysa ma hooshu waa adag tahay waxa laga rabaa inaad dadaal sameeyso aadna nasiibkaaga iyo qontaadana insha Allah diilaad ma aad ku tirsanaad okay marka dadka qaar oo waxa si sahlan u arkaa si sahlan wax sahlan ma jiraan way sahlan yihiin marka loo fiiriyo barnaamijyadu kala sahlan yihiin oo calaashan kan wuxuu ka sahlan yahay kan kan wuxuu ka sahlan yahay kan kan uu ka shuruud adag yahay kan oo waxa loogu talagalay shaqala loogu talagalay ay kala duwan shaqo loogu talagalay aan barnaamij loogu galay loogu talagalay engineer iyo program iyo barnaamij loogu talagalay qof dhulka nadiifiya ama een faryaamo iyo waxa loogu talagalay wiil kala adkaanaan Soomaali labada barnaamij isku midna marka xaqay waxaan la in karaa inaad dabaradeeg mujisanaad shaqooyin badan ablaa gareysan barnaamijyada oo fiirsan insha Allah dilaan okay aan markii inshaallah hadii aan saaxiib waxaan ka tudnaa website ka campaign ga aan tusaaya inshaallah hadii laadmo kadibna hadii laadmo waad soo in shaqooyinka wad ka soo apply gareey doontaan aan waxaan tusaaya sida loo apply gareeyo resume-ga wali kama aan hadlin laakiin mar ayaan resume-ka wad hadli doonaa inshaallah hadii laadmo resume ayaan haya qofkan oo apply gareeyay resume ayaan haya marka resume-ga sayaan inshaallah hadii laadmo waxaad weydiinaysan soo ma sida loogu dadada waxii dhahay inoo kala tusaale markii aan si email-ki campaign-ga ayuu email campaign-ga haysta ayuu xileeyeen noo special ayuu soo saaray ee noo ma shaqeynaayo na tus sida loo apply gareeyo shaqada oo email-ka markii campaign-ga email-kiisa ma isku qoraya sidaan apply gareeyna ila socod inshaallah hadii laadmo isla socod ونكسن بحال اللي كتوز دونا هذه على المو ويبسايت كاين اللي كتوز دونا اوكي اوكي ما سمح قرنا ان شاء الله هذه لانه توب 10 كومبانيز اور كوربريشنز يو كون كندا فرام قربا مركم حراي دونا هذه لا المو ان كومبانيز كا اوكي محل هي توب كومبانيز يو كون كندا ما اقول ان شاء الله هذه لا المو اوكي ونص صباح يا كده ان شاء الله هذه كده وحنا سينايا كومبانيش ليست بلا يونا سينايا مركا كمبانيغا اسا تغيض هرو اديسا مركانو قلي سؤالو كان حدا وحدا تاو قلي ان بانكس ان كريديت يونيون ايا ليلا كمبانيغا سو قلي هرو ايا سوعاني ساحديا شقوين اصبتو سؤالو قلي ان لحد اكاونين اما بانكين ان فاينانس وحنو عاصا ديا تتادينيسو كمبانيغا ميسم حالي لالا سي اي بي سي ايا ليلا سوما سي اي بي سي اوكي جوجل كان وحفرنا ايا ان شاء الله ديلاد ما جوجل ريسيرش كان ايا سميسنا ايا ان حد اننا اركينا ايا لقيا باواي حد كور ايا قود على صحاب تقار رسولو هنا ايا مركا محلية سي اي بي سي واي جرسو مجيد ما اقول فوكاس اوكي مركا It's not US, okay? US is not the same as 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 the official. Okay, same as the same as the same as the same as the US. Online account fraud, blah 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 blah
waxa la yiraahdo in kamari walba xulay shaqo hadduu shaqo markaas ka banaayeen horay uga soconaysa hadda meesha search ay ku qoran tahay soo majeedo ambuur wareelin ba search meesha ku qoran tahay champions ku dhufanaysa kamari aan shaqadii aan ka apply gareeyo ugu talagalay maahan kamari aanu laakiin haddana waxba aan ka raadin inaan ka fiirin waxaan idin tusaa sida loo sameeyo ma fahanti okay hadda maxaa la you can't try to check me spelling okay champions aniga champions aan ku qoray okay markii champions meesha aan ku yaalin career mujeeda career meesha ku qoran tahay career champions was commit way fahanti aan baan soo dhaweeyso ma soo dhaweeyso maayo laakiin si kalaan soo dhaweeynaaya insha Allah diranmo kariyer si aliga saan rabaa inaan iso waa dadka qaar aan yaqoonin aqoon la'aan kalena ma jirtay waxaan ka laayay calashaan inaysan anagu ma isticmaalno erayga kariyer ma isticmaalno kariyer ma isticmaalno waa kaa mujada waa erayga aan hadda highlight gelin doono kan qaadi doono highlight gelin doono shaqooyin ayaa loo jeedaa waa fantini aan maleynaya okay marka kun asagan ku dhufsanayna insha Allah diilaayno marka kambaniyaas maxaa shaqa ka banaan hadaba kambaniyaasayto maxaa shaqa ka banaan erayga maqal okay closing ilaa meeshaan hoos u yisoodee okay shaqooyin maxaa ka banaan marka suxuu yiri maxaa wuxuu ku sii yiri find about your opportunity okay marka uu siinaa insha Allah dilaa list ayuu ii dhiibayaa okay maxaa ku qoran meeshaas universal banker ayaa ku qoran okay qofkaas shaqadaas ayaa ku qoran kadib tan waxaa ku qoran financial service represents business financial represents hadii aad shaqooyin la xiriira aad ka rabto fiiriya waxaan ku sheegay hadda shaqooyin la xiriira accounting ka banking ka ama macnaha maxaa lahaa aad taqaan tiknoolojiyada la xiriirta banking and finance ga وسيت كانوا كلا يدي مانيسا اوكي ان وات حتى سوما كوري هوس يدي وديسا شغل مكس كان فعضه ايات كاب لا جرينسا مدك الايميل كماش اي هو قرر سؤال قرر سبب لا جرينا عند مشانو كان في ريس شمال يدي حالو داي مشانو كلا بليز كونتاكت انفورميشن دا في ريا وان تو فيديو وان فيديو كوري سيدا لا كونتاكت كرا يدك سوما ماك كونتاكت حتى سياد قف كان لحري ريال يدي سؤال قبط عند سؤالو كلا قف كاس ميغيس ليرادو ماليبو x.career.career qof magaciis waaye calaashan qof email kiswaaye en kamariga email okay en kadib kan ayaa soo waxa sameeyay saal kale saale kan am kanad la xariiraysa insha Allah diilaan waxa ku qor meesha if you need accommodation waxa loo jeedaa haddii taa qof wax ka qaldan yihiin ama macnaheedu maxaa lahayay en xanuunsan ama si kale loo haayo en waxa la xariiraysa qofkaas ay la xariiraysa qof calaashan en wax ka qaldan disable haddii wax ka qaldan yaan dhihin qof disable ka hawo kan qaldana laakiin waxaan u jeedaa hadii aad tahay qof baahi gooni yale baahi gooni waxa la yiraahdaa qofka lugta ka go'an qofka gacanta ka go'an qofka indhaha oo u baahan in la caawiyo okay marka ka sayd la xiriirisa oo gabadha fantaan leeyaan filan saabi marka shaqada information keda qofkan aad ka xalinaysa waad weydiinaysa hadda kor email ayaan tii aan jiray aan say on qofku weydiinayay inay iga caawin karaan inay siyan job offer sanan saaso kale aad hadlaysa waad barinaysa connections kaaga dadan badan waxa ku masuulta galaan mid dad badan samay insha Allah dilaan okay marka kan qoneyna kan dilaaydmo waxaan ku noqoneyna en liskeena ayaan ku noqoneyna insha Allah dilaan aniga marka waxaan rabay kambariga aan rabay aanada ayaa okay lablo company kan kala waxa way hada industry ga fiiri maashi industry ay ku qoran tahay industry ga ayaan tusaaya industry waxa la business ka nooca business oo ay sameeyso company aan ka hadlo waa accounting ama global da kan hoos iga dhig company aan ka wuxuu heystaa 1 2 3 10 over 10,000 employees ay leeyahay sidoo kalena shaqadiisu waa accounting waxa uu qabtaa waa accounting sama company aan oo ay qoran tahay BDO okay marka hadii aad shaqo accounting waxa saarto ayaga ayaa la xiriiraysa way fantaan maleena okay marka saaxiib insha Allah hadii ilaahay mo company aan u socdayaan aadi doonaa hadii ilaahay okay computer kino qeylna aanu gaar ka yiraahay aan isan waxaan baamada okay company aanu socday intaas waqti ugu badan insha Allah waa diilay waay waxaan baahnaa shaqooyinka noocaan company aanu ka dhan dhamaanta shaqada ka apply kareen you can government yoka leh waxba ka apply kareen why you can government dawladda waxaan ogaaday dadka ay shaqaaleysiyaan you can government waxa loo jeedaa state ka ruuxiisa dawladda you can ama macnaheedu maxaa maamulka dawladda you can dadka asaga oo shaqaaleysiyaa ayaa loo jeedaa okay marka badanka kuwaas hako habsani waxaad aadaa company aanu gooni loo leeyahay laba ayaan si aadina meesha aan ku qoran tahay beejkan kuma jira company aanu arab okay okay kabistan consulting waakan kan webani kan ayaan u baahanahay soo majida cobalt waxa la yiraahdaa cobalt construction company ayaa la yiraahdaa okay marka waan baxayaa ama ayda ayaan magaciida waan iska copyaysan karaa inkastoo copy ga yeelinin marka waan ka laabanayaa insha Allah dilaanu hagaan ayaan tigaya google ayaan leeyahay cobalt waana kana muta construction company in yukon soo majid waan ku dhufsaday kadib halkan ayuu soo baxay company ga and website ayaan raadsanayaa halkaas soo majid construction company cobalt construction if you can see it een hadda aad akhriin waxa ku soo weynaynaa waka ka ayaan ku dhisanayaa insha Allah dilaano kambaniyaasha noocaan marka ayaan idin recommend kareynaa aniga sababta aan idin ku recommend kareynaa waxa waa kambaniyaal dad badan raba waa kambaniyaal waaweyn waa kambaniyaal shaqooyinka u baahan yihiin shaqooyin aan calaashan aqoon aad far badan u baahneen waa tusaale kale shaqooyinka u baahan yihiin waa kuwan soo midid qof oo forklift wado qof oo meesha clean gareeyo qof macnaa maxaa lahayd waxnu caas waa qof geedo jaro waxnu caas u baahan shaqooyinka noo ma jabs meesha ku qoranta kursoo ama job sida la taqaan okay marka kambaniga waxay sameeyaan ku sheegaya kambaniga aanu kala hadda waxay sameeyaan aan ku soo dhaweeyo mar labaad okay
waxay leeyihiin emailkaas ay leeyihiin. Marka rasmiga ayaad samaysanaysaa, emailka ayaad ku diraysaa, kadibna ciwaanka meesha subject-ga ay ku qoranta shaqada iyo magaceedu baad ka dhigaysaa. Okay, shaqooyinka ay hayaan hadaba maxaa kamid ah? Shaqooyinka ay hayaan hadaba maxaa kamid ah? Shaqooyinka fiirinayna iga dheere. Okay, marka shaqo kasta oo ay ahaato, shaqo kasta oo ay ahaato, hadda waxa ugu horeeya shaqooyinkaan kala tusaale administrative assistant, receptionist, qof ah oo dadka ku soo dhaweeya, marka qofku rabo kala tusaale in wax loo dhiso, qofkii imaanaya meeshaan arkaysid, waxa weeyaan hakureen April 23 shaqada maaha, shaqada position ke de posted way weli, laakiin way jirtaa shaqada imisida ay meesha u dhigantahay, qof qaatay ma jiro waalaha. Okay, shaqada sida ay u taagantahay weli. Okay, shaqooyinkaas long time ka taagnaana ayaana fiicanba. Okay, waayo waxaad waqti u helaysaa inaad wax yar apply gareyso, wax yar inaad samayso. Okay, qofkan oo kale salo kale shaqooyinka kale oo dhan way tixin, waxba ma isin sheegin shaqooyinka kale oo dhan way tixin. Salo kale kan kale waxaa la heavy duty mechanic, waa qofka birax sameeya, qof wax yar aanu sameeyo kale tusaale forklift iyo kan u sameeya, qof wax yar aanu sameeyo machinery u sameeyo, wax yar aanu sameeyo serviceman. Kan kale waxa weeyaan half on tools, waa qof oo asagana wax dayac tirwaa. Kan waxa waa heavy kale hasku yeesay saaka darsan kuwan kan waa heavy oo biraha iyo waxaan ayaa dayac tiraysa trailers ka ayaa dayac tiraysa trailers waxa jira gaariyasha waaweyn waxa ku dambe xiran jiidiyasha iyo waxa serviceman waxa waa qof caadi ah oo sidaas ka. Okay, applicant must have valid occupational first aid. Okay, maxaa marka shaqada la qabanay traffic control, waa qofka gaariyaal badan iyo waxba socda hada traffic control ka aqoon leh salaam kale xagga adoo xagga dadkii gaaridii meesha marmaraysa dhismaha saaka dhismaha kale ayaa kala hagaysa. Okay, cooks and cleaners, waxaan kana nadiifiyaal iyo cunto kariyaal, waxaad cunto u karinaysaa dadka shaqaalaha ah oo kambaniga. Okay, construction laborers, dadka shaqeeya fundi wastaad manaa maxaa la dadka caawiya dhagaxda qaadqaada wax walba qaadqaada waa taqaan soomaa. Traffic control personnel, heavy equipment operators, waxaas oo dhan ayay leeyihin. Marka waxaad samaynaysaa tan oo kale haddana fiiri sharp hand waxaa la yidhahdaa dadka wax nadiifinaya la yidhahdaa, nadiifiyaal weeyaan sharp hand dadkaasa la yidhahdaa. Tuwalyaan sukyaanan. Okay, duties include washing vehicle, dadka gaarida dhaqo, dadka gaarida xamaali waay, dadka xamaaliga gaarida alaab ka dejiya, dadka aan dhaqo macnaheedu waxa weeye gaarida waxa soo dhaweeyaan. Pilot driver kan waxa weeyaan isagana bus guidance, sidoo kale pilot truck driver waay, truck driver ka ayaad hagaysaa meesha gaariga ku baakimi lahaa, meesha san yeel ayaad hagaysaa. Skilled laborers waxa weeye dadka xirfada leh, heavy equipment operators waxa soo dhaweeyaan. Marka waxa sameeyaysaa tusaale kale tan ayaad apply gareynaysaa, anuu ninkan tan ayaan apply gareynaa. Taada kan kaliya ma haya shaqooyin badan ayaan ku apply gareyn, shaqada magaceeda ayaan soo koobiyeysay, kadib gmail ka ayaan imid, gmail kiimo, kadib waxaan sameynaa insha allah hadii laa ilmo compose yaan lahay, wax kalama sameynayo ana dadka qaar sababta ii weydiiyeen tan ayaan la yaab mugd. Okay, kadib based intay igu dheh no tooda ha igu base gareen, waxaan ku base gareynaynaa subjectiga ayaan ku base gareynaynaa, waa shaqadan rabi soomaa, shaqadan rabi waay. Marka way arkayaan qofkan cleaners oo rabaa saanu rabaa ay leeyihin. Okay, kadibna emailkooda ayaa kusoo harwaa noqonaynaa, emailkooda ayaan soo koobiyeysanaynaa. Emailkooda xusuusnow waa kana, halkaas ay ku qoreen shaqo walba emailkaas ayaa loo diraa, shaqo walba emailkaas ayaa diraysaa. Waa difan soomaa oo aad gmailkaygi, marka shaqo walba emailkaas ayaa diraysaa soomaa fan. Marka kadib waxaa soo dhow, waxaa soo upload gareynaysaa meesha attachka ay ku qoran tahay, ayadana midiin soo dhawayaade anse. Okay, marka lama soo dhaweyn karo, laakiin calaamada attachka ay ku qoran tahay eeda ku xigta ayaad ku dhufsanaysaa. Kadib meeshan waxaan ku qorayaa insha allah hadii ilaahimo Cabdi Xakiim. Okay, rasmi iyo okay, rasmi ayuu ahaa. Okay, resume waa kana marka. Marka resume kan ma yahay, kadib waxaan leeyahay bis information hadaad rabto meeshan waad qori kartaa. Okay, su'aalo kale waxaan ayaad qoreysaa. Hadda kan oo kale emailkan qof kale ayaanu diray, laakiin waxaan ku leeyahay hi there, inkastoo madama aan qof magaceeda uusan kamin uu sheegay, waxaan leeyahay hi there, I'm Abdullahi Muhammad, I'm looking for construction cleaning. Waa meesha waxaan ku qoray cleaning and cleaners and cookers, ama cooks. Meesha waxaan ku qoran cooks and cleaning jobs. Okay, cooks and cleaning jobs online. I was looking for cleaning and cooking jobs and I came across okay. Magacooda ayaan qoraya, waxaa soo maa Cobalt Company. Meeshaan ugu qoran yahay Cobalt ayaa ku qoran. Cobalt jobs. I really liked it, but I'm now in Canada. I'm trying to come to Canada through UConn immigration pilot, but I need a job offer from UConn based employer. Is there any way you can offer me a job? Okay, and ana mahala hay rasmiga ayaad dhigtay, waxa aad rabtaa kid, waxa leedahay hadalkaas oo kale ayaad qoraysaa, kidna send ayaad leedahay, say
رقفاس دوانو شني هدي رواني علشان هدي رواني علشان قفاس كونسيدر دريان ابلكيشن قفاس وكره اي سميكا مركز حاتي القاريقه هو كان على هذا الديسكتوب كي ميل والبحيلان وانا كره الجيل مركز حاوي وحال ان كره بينات عشان رتي قفاس وكره اي سميكا شخص اسي الله بلاك ريا خير بدن بدن انك تيجي اصحابي وحنجين رجينا سوكرين عند عشان رتي والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.